فانسكر سبحانه وتعالى سوكا كان ما انت انا هل كان مكسوب ولا عبد الله برول وقلت له كوبادي اذا كتب لنا دراوش اي دقنت هاي وحالا الذين كويمد انا الذين كان ما هذا علي اذا كنا بوريو هاوش في عنا الهيسان يا ذو قبل هيسان دد كينا يا دل كينا اذا كو ما المها نقبتش قوينا ذو تربلا aad nimanka cadawga kula fogaaysan kulana dagaalamayseen maxabiis iyo nolol banaad ka soo qabateen iyo kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacay intaba la keenay inaad ogaataan maanta dhibaatada ku dhacaysa shacabka soomaaliyeed waxa maalin walba muqdisho ka dhacaya waxa meelaha kale ka dhacaya maalin walba qarxii dhibaato ay geysanayaan waxa haweenkii soomaaliyeed ee garo armalooyinka u noqdeen waxa carruurtii ay u agoontooday waxa wiilashii iyo ardaydii waxbarashada ay u baaba'ayaan waxa dhaawacaya naafada uu dadka ugu batay kulligeed inay tahay wax niman leexsan manhaj khaldan ku socda lana iska qaban leeyahay sidaa daraaddeed inay muhiim tahay idinku shaqada aad qabanaysaan iyo waxa mar walba aad hayganka aad ku jirtaan iyo howlgalkiinnu inuu yahay mid u aaraya xusuusinaya xanuujinaya kuwa shabaabka iyaguna dhibkay geysanayaan in dhibkii oo kale loo geysanayo waxay tahay mid ku dayasho mudan usbuuca hadda aan soo dhaafno inta howlgaleed fuliseen iyo dhaqdhaqaaqaad samayseeni
haddii meel kasta oo soomaaliya ka mid ay ka jiraan laga sameeyo waan hubaa socodkooda inuu istaagi lahaa. waxaa nasiib darro ah in maalin walba aan tacsiyeyno oon ka tacsiyeyno shacab la xasuuqay, intaasaa la baabi'iyey, intaasaa la waxeeyey. labada sheekh bashiir loo odhan jiray oo geesi ahaa yaa nimo wadaadaa intuu u yeedhay buburca wuxuu ku yidhi, kaalaya, waxaan rabnaa inaan gaalada jebinno. waa nin geesiya buu ahaa, halgamayaashii soomaalida hore ahaa. sheekh bashiir wadaadadii intuu bakeer biyaa dhex dhigay warbal ku jebiya, aada u afuufa oo ku tufa oo ku akhriya oo bakeerigaasi ha burburo. wadaadadii bakeerigii intay dhexda dhigeen bay ku akhriyeen sudamaha iyo yaasiin iyo wax walba lagu afuufay. markuu biyihiina ka daadan waaye jebina waayb intuu qaaday buu ul ku dhuftay, bismillahi allahu akbar, intuu yidhi buu bakeerigii halkaa ku kala tuuray oo uu jebiyey. in wax la tacsiyeeyo oo la yidhaha maantana 200 baa dhibatay, 100 baa dhibatay, 500 baa dhibatay, guryaha dumay, hanti baa baaba'day, intaasaa la sameeyey wax macnaha ma samaynayso. waa wadaadadii bakeeriga loo dhigay la yidhi ku daadiy oo kale oo maxay u baahan tahay inta ficilkaad samayseen baa loo baahan yahay in la sameeyo ficil baa la rabaa. Soomaaliya maanta majmuuca yar, koox yar, murtasiqa, xoolaha cunta, is-uruursata, dhiigyo caba, cidna aan ka naxaynin, aan garanaynin waxay u socdaan. ninka soo diraya una garanaynin, kala diraya una garanaynin, ka soo diraya waxa uu diraya iyo cidda u shaqaynaya. shacabkii iyo hooyooyinkii iyo ardaydii iyo cid walba baabi'isay, birimageydadii baabi'inaya, yaa maalin walba waxaa shaqo laga dhigtay. waxay sameeyaan in la yidhaha aan tacsiyeyno. waxaan ka soo horjeedaa tacsida, waxaan ka soo horjeedaa calaamadaha, waxaan ka soo horjeedaa hoosfoorarsiga, waxaan ka soo horjeedaa saacadda la istaagayo oo rag baa jira maa la iska celiyo. in la iska celiyo asala oo lala dagaalamo oo guryahooda loogu tago oo aan ugu tagno miyaynaga laba nafood bootaano isbeera, bale waa kuwa aan naqaanay cid walba ka dabada xun. waxaan rabnaa shaqadaad qabanaysaan inaan iyada sii labanlaabno, shaqadaad qabanaysaan in la labanlaabo, in guryahooda loogu tago, in roondo la sameeyo, hadday jabhadeeyaan in la jabhadeeyo, hadday baabuur qaataan in baabuur la qaato. wax diidayaa ma jiro, say u shaqaynayaan inaan si ka daran u shaqayno. weliba innagaa ka facility fiican, innagaa ka caqiido fiican, innagaa ka dowladsan, innagaa ka dadnimo fiican. taasaan rabaa markaa inaan iyadaas u waxayno oo ka dhaawacee la qabto la daweeyo, ka meydkee la soo dilo la aaso, ka la soo qabto la hanuuniyo, maskaxda laga dhaqo, sababtoo ilmahan in badan oo ka midi ma garanayaan nooca ay waxu jirayaani kama duwana filimadii hollywoodka ahaa oo intii la fiirsado maantoo kale haddana wixii uu sameeyo caawa hadduu filin aada u xamaasad badan oo jilaa fiican jilayo matalan qofku uu ka soo baxo aroorti ciyaalkaad ka arkaysaa iyagoo jilaya noocii filinkii ahaabay jilayaan marka waa actors weeye waa jilayaal noocaasay samaynayaan. annaga waxaan u baahannay marka inaan xigmadayno, dowladayno, mujtamaca ka soo saarno, madaxooda dhaqno, wanaajino, dowladnimo tusno, dariiqa fiicanan u kaxaynaan doonayna. waxaad ogaataan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. dadka la sugaya waa dadkiinaan. maanta maalin walba dhibaatada xamar ka dhacaysa waxay u baahan tahay in bannaanka laga soo dhameeyo oo loo isugu yimaado gudaha iyo magaalooyinka dhibka laga geysanayo. waxaan boorinayaa ciidamada soomaaliyeed, mas-uuliyiintooda, taliyayaasha ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay noqoto inay guryaha ka baxaan nafjacaylka la iska daayo oo la socdo oo la baxo oo la shaqeeyo oo la raadsado oo loogu tago. waa wax aan wax yar ku dhammayn karayno, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan siyaasaddii baa naga tabadatay. waxa laga shaqaynaya waa siyaasad. dhiig baa baxaya maalin walba, siyaasaddu xaggee qabanay, maxay siyaasaddii taraysaa? maalin walba dhiig baa daadanaya, maalin walba caruur baa agoontoomaysa, maalin walba gabdhaha asay xidhanaya, maalin walba kuwaa naafo noqonaya, maalin walba iskuulaha la xidhaya oo baaba'aya. intaasoo dhan baa dhibaato oo taalla.
waxa maanta uu ku xidhan yahay masiirka Soomaaliya iyo in xal laga gaadho iyo in dadkaas laga qabtay waa idinkan ciidanka weeyo waa ciidanka waxa la rabo maanta mustaqbalka Soomaaliya inay saxaan oo ay badbaadiyaan dadkooda maxaa la xukumayaa hadii dadkii baaba'aya maalin walba maxaa la xukumayaa hadii shacabkii la xasuuqayo maxaa la xukumayaa hadii dhaqaalahoodii nin walba wixii rabo lagu sameynayo si aan loo gelin waxaan mar kale ku celinayaa cidna uma maqna ceello uma qodna ciidanku iyagay tahay maanta inaan isugu geyno awoodda marka aan cadowgaas ka qabanno ummadda oo gacmahooda aan ka xidhxidhno markaan kadib baa waxaan u dhaqaaqi karaa wixii kale ummadaynoo dhan la qaban karaa laakiin maalin walba iyadoo dhibaato inay taagan tahay waxaa adkaanaysa waxa la rabo in la qabto in la qabto waxaa adkaanaysa dowladnimadu waxay tahay in la isu sheego waxaa adkaanaysa dadka bannaanka ku baahan ee dhibaataysan in xataa dawo la gaarsiiyo maandhoweyd waxaa hadda masiibo weye ayuxo soomaaliya gees buu ka soo bilaabay ilaa geeska kale uga baxay nabaadguur iyo wuxuu samaynayaa xaaluf oo dhib buu geysanayaa hadday dowladnimadu jirto waxbaa la raadin laa lagu waxayna maxaa la qabanayaa amnigii ku horreeya waxba laga qabanaya ma ayax waxa laga qaban karaa waxay la tahay waan sii labanlaabaynaa howlgalka waxaan isku daynaa inaan idiin dhammaystiro waxyaalaha howlgalkiinaas caawinaya haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabnaa in aan la isdhiganin oo maanta markaad guul soo hoyso berri aad keento aadan odhanin alleelehe sidaasaan ahay ood sii labanlaabtood sii waddo sababtoo ah in allaaliya intaad adugu shaqada ku jirta iyaguna dhibaato kale daba wareejinayaan waxaan rabnaa bulshada loo tegayay iyo magaalooyinka la tegayay in mar walba akhlaaq fiican macaamilo wanaagsan soo jiidasho in lala galo dadka waxaan rabnaa in dadka la tuso dowladnimadu waxay tahay iyo waxa loo yahay waxaan rabnaa dadku inay dareemaan nimankan xoogsato xoolo ka urursanaya oo baabi'inaya inay yihiin annaguna aan nahay dowladnimo dadkii gacan jilicsan u fidinaysa iyagii la hadlaysa soo dhowaynaysa dadkii wax u qabanaysa taasaa keenaysay shalay halkan markaan la imanisay ahayd iyo maanta iskuul iyo isbitaal iyo inay wax walba leedahay xafiisadii iyo wax walba loo sameeyey waa waxa dowladnimadu ay salka u tahay haddaydaan joogin intaas magaaladani mayna hesheen mayna hesheen intaas maanta intaasoo xafiis iskuulkii isbitaalkii xanaano caruur xarumihii kale dowladda intii oo dhan baa ka dhisan nalalkii biyihii waxay ku joogeen waa idinka fadligiinna iyo dhiiggiinna aada huraysaan aan ka shaqayna markaa aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahadcelinaynaa nin waliba wuxuu qabto kii dallacaad mudanna waan siinaynaa kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa howlgalladii ugu dambeeyay raggii fuliyeen haddii ilaahay dhaa waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino waxa ay qabteen haddii ilaahay dhaa
iskaashi iyo hufnaan iyo wanaag uu leeyahay ciidanka dowladda meesha ka jooga iyo deegaanka ka dhexeeya ayaan ku soo dhaweyneynaa. Ululamarada ilaahay umuurta noogu dhiibay subxaanahu watacaala ayna adheecsannahay. Hadda maanta madaxdii ugu sarraysay ayaa joogta. Insha allahu tacaala deegaankaadii, maamulkaadii, shacabkaadii madaxweynu ku soo dhawo. Dowladda Jubbaland inayna sida anagu jecelnahay inay noo jeclaato waa arkaysaan meel aan xitaa dadku kula kulanno ma haysano. Bannaankaasa taagannahay, dumarka haddaan nahay waa soo taagannaa, dhallinyarada way taagan yihiin, waxaa taagan odayaashii, qoraxdaasaa u taagannaa. Waxaan daacad u nahay inaan madaxdeena soo dhaweyno. Waxaan rajaynayaa markas inay nala dareemaan madaxdeena sidaa u jecelnahay, sidaan mar walba aan u garab taagannahay insha allahu tacaala. Waxaana ka rajaynayna wax qabadaba inay noo sameyn doonaan. ugu dambeyn waxaan rabaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan u mahadceliyo ciidamada dowladgabeedka Jubbaland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada halkan jooga oo shacabkoodii iyo dadkoodii si dhow ula shaqeynaya. Runtii idinkuna waxaan rabaa inaan ciidamo aad tihiin dad la ogyahay, naftiinana iyo maxay ay tahay iyo dhiiggiina lagu seexday magaalooyinka sida gaar ahaan ku mahadcelinayn insha allahu tacaala. Waad dareemaysaan, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowladgabeedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina reebiroole idinka iyo shacab iyo odayaal iyo maamul iyo ciidanba iyo gabdhaha iyo hooyooyinkii kulligood. Waxaan filayaa xilligii maanta isugu keen xigtay aad bay jiilaalo ahayd, laakiin maanta alxamdulilah barwaaqo badanna dhulka way ka muuqataa. Ayixii meelaha socdana ilaahay waa idinka leexiyey, taa lafteedu waa ilaahay wax loogu shukriyo. Maantana maxaa fiican baa lagu jiraa. Waxaad ku mahadsantihiin idinka iyo ciidankiina iyo shacabkiina iyo odayaashiina iyo maamulku, wada shaqayntiina iyo isku xidhnaanshaha dadka iyo bulshada oo aan garanayna shalay cidlada ahayd meeshan iyo maanta khalqiga ku nool intuu leegyahay sida maalin walba isbeddelku u jiro waa wax wanaaga. Waa run maalin horaan ka wada hadalay markaan idiin imid arrinta biyaha oo kale, waxaa culaysaa iska jira, laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan hadda aan inoo bishay insha allahu arrinta biyaha inaan xalka gaari doono haddii lahayna. Midda waddadana waan soo diraynaa bal horta in la furo waddooyinka oo geedaha laga guro oo la banneeyo, kabacdina tallaabadii la qaadi karo in la qaado. Waa run arrinta isbitaalka iyo hoolka shiraarka baahidaasi way inala taallaa. Waa in hadda geedkeennana ilaahay baa inoo barakeeya abaq fiicanoo weyn baan haysanaa, laakiin hadda kadib hoolal fiican baan ku shiri doonaa insha allah. Waad garanaysaan hadda maalintii halkan noogu dambaysay dadka halkan ku soo doogsaday oo u soo jabay iyo looyowgii halkan joogay farahoodii intay leekaayeen oo ay ka yimaadeen qaarkood keeya meesha ugu dambeysa soomaahin way ku barabaxeen sidaas ahayd. Marka abaalka iyo waxay dadku sheeganayeen iyo dadka raxiimka iyo islaamnimada ka dhaxaysa iyo walaalnimada iyo waxaasi waa maanta waxaa shalayna laydinku imanayay. Maantana roobka ilaahay idiin siiyey waa wanaagga iyo qalbi wanaagga dadka reer Biroole iyo deegaanku dadka yihiin. intaa ku sii dadaala insha allahu waa la sii kordhiyo. Wixii aan qaban karana waan qabanaynaa, idinka iyo ciidankiinana si aan isugu duubantiin isugu duubnaada iyo maamulkiina.